doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka dhacday degmada Dhahar. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland iyo weliba xubno ka mid ah baarlamaanka dowladda Puntland. Ugu horreyn, murashaxiinta ayaa khudbado ka soo jeediyey goobta doorashadu ay ka dhexaysay oo ay ku tartamayeen lix xubnood. Saddex ka mid ah waxa ay ku tartamayeen guddoomiyaha, halka saddex ka midana ay ku tartamayeen guddoomiye ku-xigeenka. Waxqabadkayga mudan ayaa la imarayoy. Waxaan wax ka qaban doonaa dhammaan adeegyada bulshada iyo horumarinta degmada. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha degmada Dhahar shanta sano soo socota, mudan ayaa la imarayoy xidhamada sharafta iyo cadaaladda oo bilxaaqka bulshada, waxaa la iman doonaa qorshe siyaasadeed cad isla marka iyo mid isqushaysa cad iyo mid bulsho aan ku maamuli doono dhammaan howlaha degmada si cadaalad, hufnaan, daahfurnaan, kana laxbanaan eex, nijaadays iyo qabyaalad. Horumarinta arrimaha bulshada mudan ayaar iyo marwooye xildhibaanada sharafta leh, waxaan ballan qaadayaa in xukuumaddeedu dardar gelinayso tayeynta iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, jidadka iyo kordhinta wax soo saarka dalka. Guddoomiyaha ayaa waxaa ku guuleystay Cabdifataax Maxamed Salaad oo helay 14 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka uu ku guuleystay Maxamed Muuse Cabdiraxmaan oo isna helay 15 cod. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa la dardaarmay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay xildhibaanadii iyo wasiiradii goobjooga ka ahaa doorashada iyo dadweyne kale. Waxaa la rabaa marka in lala xisaabtamo lagu dabagalo mas-uuliyaddii ay lahaayeen inay ka soo dhalaalaan golaha deegaanka. Sidaas si lamid, waxaa la rabaa inay kula xisaabtamaan mas-uuliyiinta ay caawa halkan ku doorteen, mas-uuliyaddii loo doortay ee filimti. Haddii lahayd ma xukuumadda guud ahaan iyo dowladda gaar ahaanna wasaaradda arrimaha guduuna si dhow ayay ula soconaysaa waxqabadka golaha deegaanka iyo khaasatan guddiga fulinta oo kowgu ka yahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu. Waxaana rajaynaynaa ilaahay idinka sare shaqo fiican qabtaan, laakiin ka arrimayna waa daba joogaynaa. Waxaan kaloo rabnaa in isla xisaabtankaas la xoojiyo, shaqadana ay guddiga u noqoto haddii lahayd. Meesha caynkaasa oo sida dhibaato yacni baahida intaa laegay ka jirto ayaa la rabaa inay bedeshaan oo magaalo ka dhigtaan. Ha ku sii daynina dadka waayeelka ama odayaasha ee mas-uuliyiinta ee magaalada degan, dhallinyarada loo doortay hadda hawshatan keligood haddaa ku sii daysaan waxay qaban karaan ma jirto. Dalkiina iyo dadkiina u shaqaysaan doraad waad ogeydin. Madaxweynaha noo yimi, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay mashaariic. Mashaariicda fulinteedu waxay ku xiran tahay waa idinka. Golaha deegaanku si u shaqeeyo ayaa mashaaridaas ku xiran tahay. Sidaa darteed, haddaad si gola deegaan oo aan iskhilaafin oo wanaagsan noqotaan, mashaariicdaas waxay u fuli doontaa si sax ah. Waa laga yaabaa inay riwaayad idinla tahay aad riwaayad isleedihiin, waa nin iska hadlaya, laakiin dhabtu waa sidaas. Mashaariicdu idinka halkaa ka muuqda oo dhallinyaro iyo waayeel bay isugu jira ayay idinku xiran tahay. Sidaad u shaqaysaan, sidaad wax u dalbataan, hay-aduhu idinka idinla soo xiriirayaan, wasaaraddaad ka tirsanta idinka idinla soo xiriirayaan, cid walba golaha deegaanka xukuma. Waxaa ka socdaa guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland. Waxaan caddaynayaa in ay ka dhacday caawa doorasho xor iyo xalaal ah oo aada iyo aad aanu juhd badan gelinay. Waxaan u hambalyeynayaa tartamayaashii laga guuleystay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka soo baxay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa golaha deegaanka oo cusub. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo dhammaantiin. Hawl weyn baad qaateen, mas-uuliyad weyn baad qaateen. Waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anigu waxaan ahaa golihii ka horreeyay deegaanka 2014 bishii sagaalaad. La dhisay ayna ka dhammaatay bishii 2019. Ruuxantii annagu waxaanu ahayn fadhiid baanu ahayn, lama rabo sideedii inaa fadhiid ahaataani. Waxaa la rabaa waxqabad. Kitaab baad marteen, waxaad sida hadba u shaqaysaaniin ayaa mashaariicda iyo wax walba ku imaan doonaan. Haddiise waxa weeye dhexdiina aad khilaaf iyo qabqabsi iyo mooshin iyo wax lamid aad la timaadaaniin, waxay noqonayaan wax dabiic u dhaashay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa uqaasha
gobolka Highland gaar ahaan degmadiisa dahar oo nala fududeeyey arrinta iyada ah golaha haddaan iyagu nala fululayn wax qabsoomada ma jiraani. Waxa weeye haddii aan la rabin in la shaqeeyo meelahaasa la iska joogi lahaa shaqaa bilaabmaysa haddii ilaahay yiraahdo ha lagu xisaabtamo magaaladaasaan laynii daariyey gacamaha ha la isqabsado nin xilqaaday eed qaad. أحمد محمد وربعين تدولة دبونتلان دهر.